maalinnimo wanaagsan subaxnimo wanaagsan asxaabtiida qiimaha iyo qaaliga ahow meelaad caalamka igala socotaanba waa ubaxle mdiasaaka waxaan idiin wadaa raaligelin taasi oo ku saabsan cabashooyin badan و الى حالة اجتزا عدي دا إيه السومالي لان اه يوكي اه غارهان في ارلندا إيه او كوسابسان إيه ور إيه المشرحة حسبه وداني عبد الرحمن محمد عبد الله إرو اه وسيدة إيه او اها إيه xafladda din may oo la xusayo n9tn may inuu ugu baaqay ee bulshada reer somalilan ee reer uk taasi iyo hadallo runtii aniga xaggayga aad iila qiimo badnaa oo musharax ciro ku hadlayay e hadalladaas ay soo jiitay iyo halkan oo runtii aniga haddaan ahay ubaxli media أه ورباهين تيداني قال يا إيه مسلم قفك اري وناكسن او سومالي لان خسايا يلا وانسي دايا عبد الرحمن مشارع عبد الرحمن هذا الكاسوحة هذا الادي اذي آد لقي بضنا ام وكو قرأي يقرأني بدا تفريد السومالي لان

hadduu gaal ka soo yeedho iyo hadduu islaam ka soo yeedho iyo hadduu cadowga somalilan ka soo yeedho ee muqdisho jooga iyo ka garoowa jooga iyo ka laascaanood jooga iyo qof kasta oouu ka soo yeedho hadduu somalilandar ka soo yeedho hadduu mid maraykan joogogaala ka soo yeedho haduu mid ingiriiska jooga kasoo yeedho yacnii qof kasta oo aan isihaahdo ereygaa uu yidhi waa eray somalilan u dana markiiba waan soo daayaa sababtoo ah ereyga ayaa qiima iigu fadhiya sheegid somalilan baa qiima iigu fadhida

ee london ka socota ay i soo gudbiyeen taasi oo ahayd mid meel in lagu qabanayo xafladdaas ay ka soo qaybgelayaan wufuud somaalilan ka yimi dogtor adna faysal cali waraabe maxaa la yidhaahdaa wufuud kale oo ka socota somalilan ee wufuud caalamka ka socota xildhibaano waddankan ingiriiska oo ka hadli doona jaaliyadda somalilan ee u k guud ahaan gaar ahaana reer london ay ka midaysan tahay oo xataa qabanqaabiyayaasha

يا <applause> حسكا مالين تقرن اي, أي دين ما ينوفر دو. هذا الكا مشرح عبد الرحمن أنا كاسوم بان وأركي يكون مايي. يي سببت عن أسيدا ين واسدا سببت عن دين شجع أنا هو هل كان صحافة ضن وبحل ميديا مرو البقف كستو إري ونعكسن سؤال أنا ويلا وان إنن وسيدا يا على كل حال ولا ليال صور نقطة فريمة بدن أو haddiibaka dhigo maxaa la yidhaahdaa oo lagaga hadlayo in cabdiraxmaan uu ku baaqay xaflad gaar ah oo weliba ka duwan maalintii eedhiinmay maalintii eedhiinmay waa sabtida maalintaasaa la xusaa weliba maalin fasax ay yihiin bulshada reer somalilan ee qorbaha ku nooli weeyaan oo sabti ah waxay ku micneeyeen sababta axadda looga dhigay sagaalyotoankana looga dhigay إن إن معناها إن إن فيو حفلة ده إن, إن مالين إيه كمية وآن عبد الرحمن يو إيه محلي ده هذا إن إن إن, إن كوكوح حفلة أي خلاف يان مالين دي مي، وأي مالين قارو سقالي تو من كأحو سيدا سي أي دتك عم أنا جو سمي أما أنا وحكة صاري إلى ما أهين

sidaa darteed waxaan dhammaan ka raali gelinayaa cid kasta oo igu dhibsatay ama ka cabatay ama u aragtay inaan anigu qayb ka ahay dad lakala qaybiyo may xaasha kama ihi mana jicli bulshada reer somaalilan wada jir mooyaane inay maalin kala qaybsamaan laakiin aniga waxaa ii caada ah inaan erayga aanisra ereygaas waa reer somaalilan buu magac iyo maamuus iyo sharafba u yahay ooo u hiilinaya inaan sii daayo hadalka cabdiraxmaanna

وحن مر لبادي مر هذه مر أفراد بكر رالي قلنا يا عد كستو أو دبستي ونعركتي أنا عرقتي إن ورب الشدر هير شمال لان لوك على قيبنا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته